السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وضي الواحد كسو دواتان ورك تلفشن كيس بيسي وحيلي كان يدين كغي ماني يحرون تلحي اس بيسي مقالة دو بوسا سو قد بضات كدا وان دون تاني تان ورك كو قد جرنو هدي ربقا وود دا من وحا كامي دا مدحونا سوماليا حسن شيخ محمود وباقا سو ساري حالة دا مقالة دا لاسعانو دي قبل كسول gudiga doorashooyinka Puntland oo maalintii labaad ka wada magaalada Boosaaso diiwaangelinta codbixiyeyaasha wasiirka gaashaandhigga dawladda Soomaaliya oo Dubai kula kulmay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Imaaraadka magacaygu waa Raqeerun Maxamed qodobadaasi qodob kale dhowr ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabaneynaa hagaag daawadayaal haatan waxa ku soo dhawaataan warka oo faahfaahsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa Soomaaliland ugu baaqay in wada hadal lala galo bulshada magaalada Laascaanood isagoo arrimahaasi ka hadlayna hadaladiisi waxa ka mid ahaa dadka reer Laascaanood iyo dawladda Soomaaliland war xilligeedii ma xilli la isdilay ma sadan iyo laba sano ka bacdi inaan isdilna sax ma waxa dhacay sida aan maalin dhaweeyay bay dhabaq wixii ka dhacay aan uga tacsiyeynayna oo maalintii ka horeysay duurkaasi baadiyaas qabaa'ilka isku dira shabeellada dhexe aan uga tacsiyeynayna yaan uga tacsiyeynayna ugana xunnahay waxa ka dhacay baryahan dambe magaalada Laascaanood dowladda Soomaaliland aan ugu baaqaya qorga xalku kuma jira dadka qorga inta laga daayo dadka dad la hadla loo soo diro dadka dad la hadlo oo ay muxuu ahay hadalkooda dhageysanayaan weliba ha loo soo diro calool waxay ku bukootay laguma daaweeyaan leedaha haddii dadka dad ay dhibsadeen iyo saraakiil iyo ciidan iyo dad hadallada qaarkoodna hadallo qurxoon maahane ha la iska daayo dadkaasi dhibaatada haysataa iyo waxa uu meesha ka dhacayay waana dhibayaa waa ka damqanaynaa waa dad Soomaaliyeed meel kastoo ay Soomaali ku nooshahay dhibaatada gaartahay waa ka damqanaynaa dadka reer Laascaanood idinkula sidiina tala u soo istaaga oo cunfiga iyo colaadda iyo hadallada dhibka badan ee miidiyaha iyo meelaha la marsiinayahay ha la joojiyo waxba nooma soo kordhinayaan waxba nooma soo daaweynayaan mas-uuliyiinta iyo dadka hadda muxuu ahay dowladda Soomaaliland waxaan lenahay sida balse kale ha lagu dayo sidan si aan ahayn ha lagu dayo daaweyn mayso geel duday dhexdiisu xara lagama qabto yaa la yidhi dadku hadday kacaan si loola dhaqmaa jirta ciidan ma aha sida muxuu ahay loola dhaqmayo annaga haddee aan nahay dowladda Soomaaliya de Soomaalinimo ayay noo dhibay arrintaas meel kasto daaf geeska ugu xaggeeya Soomaaliland hadday tahay iyo geeska kale Soomaaliya hadday tahay iyo Soomaalida xataa xuduudaha ka baxsan hadday dhibaatoonayso waa la xanuunsanayna waanana dhibay raallina kamayn marmarka qaarkood qof calankii Soomaaliya oo buluug ahaa oo xidigta dhexda uga tiilsadaa u lulay ee haddana dhibaatada marka aragnaa waa si gaar ah haddana u sii xanuunsanayna gaar ahaan siyaasadda nooga ma jirto wax kale nooga ma jiraan dadkaas inay deganaadaan maamul iyo tala iyo hoggaan iyo maxaan ku raad deganaansho iyo amni inay helaan waay wax aan ka danaynayn waa laga yaabaa warkaygaasi in dad badan si kale ay u fafasiraan sida marar hore badan ba dhacday laakiin haddana inaan dhahno ka xishoomayno kana gabbabayno arrinta ha la dejiyo nabadaan ku baaqaynaa dowladnimo nabaday ka dambaysaa ha la dejiyaan leenahay dadka reer Laascaanood waxaan leenahay la sidiinu dega oo hadal u soo istaaga oo gubinta iyo jibinta iyo maxaan ku raadaa daaya dhiiggana yaa dhiig meesha ku daato dhibaato unbaa ka imaanaysa wanaag iyo khayr ka imaamaayo walaalahaasna intaasaan ugu baaqayna haddii aan la yiraa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxa fiican ha u rajeeyaano
محوها عرادة يقول السيد عريض ما شاس كجرا دولة ده يدتك مسؤولين تا السياسيين تنا أنت كجاب سكران أما أدب سعودي كران حلق صهر مري كران يدد على ذي إن يسمان تا صهر مريان كودك دور شوي إنك بوت لعنة يا مالنتي لبعد كودا مقالة تام بوسا صد ديوان جرين تعد بحياشة سأوركم كفا فهنا يوري هيا خضر عبد القادر waxa maalintii labaad halkan oo ah boosaaso ka socota isdiiwaan gelinta codbixiyayaasha doorashada golayaasha deegaanka ee gobolada Bari Karkar iyo Gardafu qaar kamid ah goobaha ay ka socoto diiwaan gelinta oo aan booqnay ayaan kula kulanay shacabka isdiiwaan gelinayay waxayna noo warameen dareenkooda sida uu yahay maanta runtii waa maalin taariikh ah waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guud ahaan qof kasta oo reer boosaaso ah oo maanta isdiiwaan gelinaya aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dalyar iyo waayeel qof kasta maanta mustaqbalkiisu waxa uu ku jiraa gacantisa iyo qalinkiisa marka waxa weeye waxaan leeyahay la isdiiwaan geliyo sababtoo ah waxa weeye reerka guri baynu ka rareynaa guri ka sii kheyr badan waa u rareynaa marka waxa weeye qof walba uu isdiiwaan geli dabadeedna maalinta la gaaro uu coday ciddaa rabta iyo ururka aad rabta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan dareemaya farxad aad iyo aad u weyn maanta waa maalin qiimo leh shacabka reer Puntland aad qiimo weyn ugu fadhida waxa weeye waa cusub ayaa u bariyay diiwaan gelintu waxa weeye waxay sugeysaa qofka muwaadinka ah xuquuqdiisa sugeysaa inuu xaq u leeyahay in uu dooran karo cidda hoggaaminaysa mustaqbalkiisa aayihiisa wadaninimadiisa intaba marka waa cusub oo ku salaysan waxa tahay qiimaha wadaninimadu ay ku salaysan tahay qofku wadani maaha ilaa uu codeeyo ilaa uu xuquuq leeyahay ilaa iyo waxa uu xildhibaanka uu dooranayo isagu isoo xusho waynu ka guureynaa 30 sano ee odayaashu soo qori jireen dadka mathlaaya ummadda reer Puntland marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaana dowladdan madaxu yahay سيد عبد الله الدين أيا افتيمسي أو بلوضي إن أرنتاسي أي هيرقشو أو ميل والبو بونت لانا قف كسو بونت لانا وقعو دين كرو حسب قود دورنا وقعو دين كرو مقعي وليلة محمد سعيد وحكم بدا هاي dan yar oo maanta iska diiwaan gelinaysa magaalada Boosaaso aad iyo aad baa ugu faraxsanahay maanta inaan isdiiwaan geliyo oo codkayga ku ciilbaxo waxaan rajaynayaa mustaqbal ifaya dhamaan dhalinyarada Puntland waxaana dhamaantood ku dhiirigelinayaa inay isdiiwaan geliyaan si ay ugu ciilbaxaan codkooda una noqdaan kuwa berri doorta qof ay iyagu rabaan mustaqbalkoodana uu gacantooda ku jiro waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo ee isdiiwaan gelintii aan maanta u joogno degmada Boosaaso diiwaan gelinta oo inoo bilaabatay shalay oo ay bisha shan ahayd 2023 habsami bay ku bilaabatay waxaan rajaynaynaa habsamida inaynu ku dhamaato anigu waxaan ka mid ahay odayaasha isdiiwaan geliyay oo goobtan maanta u taagan marka waxaan leenahay ummadda reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa ha isdiiwaan geliyeen faa'iido ay noo leedahay guul iyo sharaf bay noo leedahay muddaan ku taameynay 24 sano ayaan sugeynay waxay tahay arrin fursada weeye marka aan ka wada faa'iideysano arrinta maanta oo taariikhdu tahay lixdii bishii koowaad 2023 ilaahay wuxuu noo suurtageliyay subxaana wa tacaala inaan isdiiwaan gelino oo aan waxa weeye ciddii markaas aanu anagu waxa weeye aan doonayno run ahaantii inay nimadisho oo aanu ku qanacsanahay inaanu doorano anaad ugu faraxsanahay inaan soo qaaday waraaqda aqoonsiga diiwaangelinta magaalada Boosaaso iskoolna waawi laanta hawada waxaan aad ugu faraxsanahay intaas ka bacdi dadku inay isdiiwaan geliyaan ay qaataan maxaan ku dhahaa waraaqaha si fiican bay aniga ila muuqataa sida u dhacayso iyo sida loo wadi habsamida ay loo shaqaynayo dadkana u qaadanayaan cod bixinta magacay waxa la yiraahdaa Jaamac Muuse Bootaan waxaan ka diiwaan gashaday maxaan ku dhahdaa Nawaawi isagaana insha allah waana ku faraxsanahay sida hubka u soconayo hawsha si u soconayso aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taanu doonayna wey Qadir Cabdulqaadir Xuseen warbaahinta SBC
boosaaso wasiirka gaashaaniga dowladda Soomaaliya ayaa Dubai kula kulmay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Imaaraadka ayaa uga waramay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo deegaanada ay ciidamada dowladdu kala wareegeen dagaalku waa dagaal ee saddex geesooda oo dowladdu ay ilaamisay oo saddex qaybood ayuu dagaalku maaragta u xoog saaraya ee koo in nimanka Shabaab la yiraahdo military ahaan loo wiiqo midaas oo haddeer ka socota gobolada dalka oo Hirshabeelle ay hadda aan maaragta faraha ka qaadnay oo dhameynay ee hadii Ilaahay yiraahdana aan ku xijin doono maamul goboleedada xiga ay ka bilaaban doonto hadii Ilaahay yiraahdo muddada dhow waxaan ku gaaray khawaarijtu jab aad weyn oo aan dhihi karno intii ay jireen jab intaan la'eg muusan gaarin waxaa ka dhimatay in ka badan 2000 oo khawaarij waxaana dhaawac geedaha hoostooda ku uraaya dhaawacyo tiro badan waxayna waayeen hanti badan oo ay ummada ka qaadan jireen oo ay ku baadi jireen dagaalka wejigiisa labaad waa wejiga fikirka ah oo ay dawladdu hoggaamiso qaybta fikirka ahna maaragta waxaa laga gaaray horumar aad u ballaaran culimada diinka Soomaaliyeed iyo guud ahaan inta wax garadka waxay maaragta ummada u bayaaniyeen dhibka ay nimankaas ay ku hayaan khawaarijta ummada Soomaaliyeed ay ku hayso iyo guud ahaan gobolka ay ku hayaan inaysan diin shaqo ku lahayn inaysan Soomaalinimo aysan shaqo ku lahayn inaysan dowladnimo iyo wax mustaqbal ay doonayaan aysan shaqo ku lahayn keliya ay tahay maafiya qaraabada intaasna shaatigaas ay ku gambanaayeen in laga maaragta qaado daaha maaragta culmadeeni iyo wasaaradii ay qusaysay shaqo weyn ayaa laga qabtay baraaruga ummada Soomaaliyeedna maanta wacyigooda meel fiican ayuu maraaya waxaana ka dareemi kartaa furimaha oo ay joogaan shacab Soomaaliyeed oo ku qancay nimankaas inaysan maaragta aysan dal iyo dad midna iyo diin midna aynan wax shaqo ku lahayn midda saddexaad oo iyadana ahmiyadeeda gaarka ah leh waxay ahayd dhaqaalaha ummada ka aruuriyaan oo ay ku baay maaragta ka baadaan oo meelaha qaarkood marka la idinkaga sheekeeyo dadka masaakiinta ah oo ama beerahooda falanayay ama xoolo yar meel ku heystay in saddexdii bilood inta loo soo laabto dhaqaale laga guran jiray taasna dowladdu wax weyn ay ka qabatay dhibaatooyin weyna ka gaaray oo ay marayaan haddeer inaysan mushaaraadkooda ay $30 iyo $70 oo ay nimanka ay maaragtay la rabaan inay ku laayaan shacabka ay siin jireen ay u waayeen muddo 2 bilood iyadana dhib weyna ka gaaray maafiyada dhaqaalaha ay aruurinayeen iyadana aad u hoos ugu dhacay dowladdu arrimahaas iyadana guul waaweyn ayay ka gaartay marka dagaalkaas oo total war-ka ah hadafkiisa ugu muhiimsan waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed looga dulqaado dhibaatada ayna mustaqbalkooda u jihaystaan inay sida adduunku u nool yahay ummadaha kale u nool yihiin ay u noolaadaan waxaan maanta erga u nahay inaad maaragta si dhammaystiran ugu soo biirtaan guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Imaaraadka gaar ahaan qof walba Soomaaliyeed meel walba uu joogo inuu dagaalka argagixisada khawaarijta lagula jiro oo lagu ciribtirayo inaad ku soo biirtaan sababtuna waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yiri laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfathi wa qatala ulaa'ika adamu darajatan min alladhina anfaquu min ba'di wa qatalu aayadaas micnaheedu waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ma sinna ciddii wax bixisay guusha iyo furashada maka ka hor oo jihaadka maal naf iyo waqti ku bixisay iyo ciddii gadaal ka soo gaara oo guusha dabadeed guusha ka soo baxday wax bixinteeda iyo kaalinteeda hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsanaya ummadda Islaamka ka codsatay in la soo caawiyo sidoo ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdi Qani Boos alxamdulillah anoo uur 3 bilood aan ninkayga socday hadoo iga tagay intaas bir iyo dhaan dhaqay ilmo yara ii joogay alxamdulillah hadeer ilmihii baa leegu qalay
كادها سادها وعجا جاري محلي يردلك وحلا جا ما قبكرو زبد دموعي يردلك وحلا جا ما قبكرو ولا رأي جوكت ما أنت هين مشقي سكرو خلين وامري خلين كي لبات وكان كادها سن الله فير للربي الحمد لله هذا مشقي سكرو خف شقي سكر تميه هو يخضر اسم برالة وهو يسوماليات وكل بعثي سن مجلة بوساسو حرن تقبل كبري المال لغو قلي ايا سبب نقضي ان داوع وكسو غاري كادي حيستا تاس او حلقان اي لدي باتون اي سو وحي عطتي ان لسو عاويو سي حالد دي دعافي ماد اي وحوقا قبطو او يسو مالي او لباي سنع احي وقف حنون سنبان احي الحمد لله انو اوور سدح بلوضا ننك ايقا سعدي هدو ايقا تاقي انت اصبر اي ران دقاي المي رأي جوغي الحمد لله هدر المهي بالي وقالي كادها سا داوع ايقا غاري مدة سوامالية وحن قعد صنعية وولاليه مسلمين انتي إسلامي وحن قعد صنعية إنا إيكالميان وحالي يردالك وحلقا غمقا بكارو زيبيد دموغي يردالك وحلقا غمقا بكارو وحان تاقي داق عدد داق عدان تاقي وحويري أنا وحكا غمقا بكارو دالك وحلقا غمقا بكارو زيبيد دلعوان وحن كرروا مالك مسلمين تسوامالية إني عاويان وولالا إي جوقت ما انتو هين مشاقي سكارو خلين وامري خلين كي لبات واكن كالاس إن الله فيري للربي الحمد لله هذا ما شقي سكر قف شقي سكر تميه أولاد سعيد جوكتا درك هذا ساق أن قبو قبر مسلم عيسيسي درك يجي باتي هذا هذا أيه قدام ماتي الحمد لله ربنا عبد غني بوسس بي سي بوساسو كده هم بدأ وده يعلن تصيام كسر قبل قبلين يا وركة كده وانا سنت لفشن كي إس بي سي وركة واحد دين تبين إنساني وراقية محمود استوديو إس بي سي بوساسا يعني دين كتبين إيه وأقوم سنت الدعوشة ده وركة يا جين تان وركة من لما دام اللي جيس أكو كل من دونه هدير ربي جاود الإدمو وحن ديك كتير ناس داعس يو نبدي.